ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Onkod Aadan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wali waxa ay howlgal amni xaqiijinaya ka wadaan deegaanka iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo qaarkood laga saaray Al-Shabaab. ciidamada ayaa howlgalkooda waxa ay inta badan ka wadaan inta u dhaxaysa deegaanada Bariire iyo Number Canton, halkaas oo saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ay sheegeen inay ka saareen miinooyin ay geliyeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka General Odawa Yuusuf Raag ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi uu yahay mid la oggol yahay in lagula dagaalamo Al-Shabaab isla markaana looga hortago miinooyin ay ku aaseen wadooyin ka mid ah kuwa gobolka Shabeellada Hoose. wararka saaka laga helay gobolkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in wali ciidamada dawladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan isla markaana iyaga oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkay wadada u dhaxaysa deegaanada Bariire iyo Number Canton ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. tan iyo markii ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa danab ay la wareegeen deegaanka Bariire ayaa waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyaga oo mararka qaar weeraro kala kulmaya Al-Shabaab isla markaana ay wada dagaalameen.